waa madal si heer sare ah loo soo agaasimay hannaankada dhicitaan oo xisbiga wadani ku shaacinayay 34 musharax oo kula sharaxan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee saddexda degmo doorasho ee Burco, Buuhodle iyo Odweyne. Madashan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay hannaankada dhicitaan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro, mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee xisbiga wadani, aqoonyahan, xuqaal, salaadiin, waxgarad, dhalinyaro, haween, taageerayaal aad u tiro badan oo taabacsan xisbiga wadani, iyo musharaxiinta ka tartamaysa xisbiga wadani. Waxaana musharaxiintaasi ku soo dhaweeyay xisbiga guddoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Tobdheer Maxamuud Xasan Saleeban Doob. Salaanka bacdi madashani waxa weeye madal lagu soo bandhigayo musharaxiintii gobolka Tobdheer uga qayb galaysay doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka degmada Burco, degmada Odweyne iyo degmada Buuhodle. Caawa halka waxaa inoo fadhiya 34 musharax oo xisbiga wadani uga qayb geli doona tartanka doorashooyinka ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee isku sidkan. Waxaana iyaguna halkaasi ka hadlay xuqaasha iyo salaadiinta soo xulay musharaxiintani u kala tartamaysa golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee saddexda degmo doorasho ee Burco, Buuhodle iyo Odweyne. Maaha maanta maalintii nabad aynu la dardaarmaynay, ee waa maalintii aynu shaqaynaynay ee aynu ku talagalaynay inay soo baxaan nabadu. Halkan waxaan filayaa in caawa xafladda loogu qabtay golayaasha iyo deegaanka gobolka Tobdheer, dadkii loo soo xulay ee mudanayaasha ahaa, rag iyo dumar mid kasta ha ahaadeene, aad iyo aad baan idin kala idin salaamayaa. Reer Tobdheero waxa layna yidhi inama soo xula, maanta aynu farteennii haysanaaye waanu soo xulay nimadii, waxa laynaga doonayaa inaynu dadka soo xulanno, annagu waanu soo xulay. Ayakuna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaysa golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxaana soo bandhigay qorshayaashooda iyo hankooda siyaasadeed. Salaan reer Burco, horta waxaad soo sharaxdeen inama qurqurux badan, inkasta hablaha ku soo yarayseen laakiin quruxdu waxba tari mayso. Codkii baa la rabaa, codkii ori Burcoy meel martidu fadhiisata ma lihidin. Horta maanta waa cusid mudan inaan ka khudbadaynayo daalo oo waqtigaana adigoo ardaya u soo taagnaa. Dhinaca kale, iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga wadani oo ay ka mid ahaayeen Xirsi Cali Xaaji Xasan hogaamiyaha xisbiga wadani, Barkhad Jaamac Batuun afayeenka guud ee xisbiga wadani, iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah xisbiga wadani. Xisbiyada waxay u baahan yihiin waa dad firfircoon oo hawlihiisa si tabaruca u guta, taasaa idinka muuqata. Taa marka la helaabaynu codkana ka shaqaynayna. xisbiga musharaxiinta iyo marti sharafta waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horeyn intiina ka soo qayb gashay ee soo camirtay iyo intii diyaarisay xafladdanba waa u mahadcelinaynaa. Aad baa u mahadsantihiin,
أديات بندى كم هادعين دلالكينا مرك الله بعد حل بعنا دا مش الحين حل بعنا ذا هالكيمي النوع والبله بحس بقوش الرحن مرك كوب بعد وايد صوت وينينا وأنا كم هادسنتينا دورتين حس بقوضني إن مش الحين نقطان حس بقنا كل سنة دي سيدا وقدومي يدين قابلي يدين أقبلي يدين صوت ويني aad baan idi soo dhaweeyneenaa ilaahayna waxa ka rajaynayno idinku guuleeyo oo idi gaarsiiyo hankeena iyo himiladiina ugu dambeyntiina munaasabadan ballaaran ee xisbiga wadan ee ku soo bandhigay 3-4 ka musharax ee u tartamaya kulayaasha wakiilada iyo deegaanka waxa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga wadan ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro waxaan xusayaa in kaalinta koowaad هاوشا خلص المشرحين تا قوالا دا اي كشي او غلاي قوال كتوغدر او ها قوال كي او غوري اي سو نما استرا مشرحين تا قولها وكيلا دا اي مشرحين تا golaha degmada doorashooyinka Cabdi Qani Baafa Television Star TV magaalada Burco